بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مقعيق وعنتر سيد حسين وحمركا حرون تبافو يا مقال المقدس وحنسون برامج كنا هاي اكزل بانكن وحتى قلنا هاي ورقه ديكو قرنت هاي التري وانا عشر كسدحات عشر كنا مانتو وحان كبرنا نوعيه ذا او كلا بحب بانكيه عشر كورا وحان كسوا أرقناي وحو يا بانكي وحان كسوا شاكنا إنا تا financial institution وهي أدمى الجديد وحا أوين أي سميانا وحيتا وحي أقبلان لعقها لديغانا يو وحينان سيان ديمو ذاتك ديمها أباهان أيوه مركز interest سارناي ونظام كان عالميغا أما system كان conventional كلو يقانو سيستم كي إسلاميغا نظام نوع عسكو مشاقيا وحي انترس أول السارة يا ويرات مجرتو، لكن فائدي دي سوحي ورادية هابب كالي أمبا هكو سيو نظام كان لو يقان مرابحو أمبا مشاركو أمبا قرضو حسنة وحسن كوبحيو بلو حاربا إنان إسلاو وضفيرنو نوعيدة بانجيدة لوكالة سارة نوعي بدنا يا لوكال سارة، لكن أنا وحان سو قاتي أفر نوع مركا أفر تنوع عسلا فيري دونا دي لارضو كان أول رأيو حلو يقانا سنترال بانك أبا ناشنال بانك إنو الله وبانكي قدحي وبانكي دولديت وحو نهوسي ماانيا دولد برانجيا ديدا مركا دولد أيا ماموشو أسانا وحو مامولا تمان بانجيا دا ودنك كفوران ومدحب بانجيه ذا ايان ديه كرنا سنترال بانكيه حتى بس سنترال بانكي محوية هاي ففاينتي سميشان ايان كاقردو ناهدي لارادو سنترال بانك وبانكي دولاديت امبو ودنك اولي هاي كاس او بحنا ايا امبا سينا ايا بانجيه ذا كالا امبا قولادان كشاقيسة مالية دا ودنك ايو وحوسين ايا طبعا تلوين ايو حيالا بدن ايو بحنا ايا ايو لباك دولاد ايو وحوية بانك iyo bangiyada ganacsiga ee sida gaarka loo leeyahay hoos ugu weyn oo qabta central bank ayaa waxa tahay wuxuu fuliyaa wuxuu fududeeyaa in la meel mariyo dawladda siyaasadaha ay ku maamuleysa lacagta wadanka dabcan wadan kasta wuxuu leeyahay lacag Soomaaliya kala shirin Soomaali way Ethiopia kala bir ay isticmaalaan America kala dollar ay isticmaalaan Ingiriiska kala pound ay isticmaalaan marka wadan walba lacag gaar ah ayuu leeyahay wadan walba wuxuu leeyahay central bank central bank wuxuu dawladda ugu qaabilsan yahay waa barnaamijka ma dawladda laakiin wuxuu qaabilsan yahay in uu maamulo siyaasadaha dawladda ee ku fulinayso lacagaha wadanka yaalo ama lacagaha wadanka isla markaasna wuxuu xukumaa bangiyada kale ee asaga ay hoos imaanayaan Central Bankiga waxaa loo yaqaanaa wa lender of last resort. Nidaamka sayay loo yaqaanaa. Wuxuu noqonayaa Central Bankiga meesha ugu dambeysa oo isku biishubanaayo. Hadii dawladda ay mushalafto bangiyada gaarka loo leeyahay, hadii mushalafaan waa meesha kaliya lacagta laga raasanayo, waa meesha wadanka samata bixinta laga sameynayo. Ayaga ayaa lacag keenaya. Central Bank wuxuu fasaxayaa lacagii soo daabacay, kadibna wuxuu sameynayaa in wadankii dhaqaalihiisa oo badbaadiyo marka central bank wuxuu awood u leeyahay lacagta wadanka inuu daabaco sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu kontrolo maamulo lacagta wadanka la isticmaalayo monetary policy ayaa loo yaqaanaa marna suuqa ayaa lacag ku soo deynayaan marna suuqa ayaa lacag ka saarayaan si isku dheelitirka lacagaha wadanka oo localka iyo lacagaha foreignka ah loo simo marka hoshaas ayuu qabanayaa central bank waana meesha ugu dambeysa oo la isku biishubanayo hadii wadanka dhaqaalihiisa qalqal uu ku imaado ayaga central bank wuxuu sameynayaa marka in wadanka dhaqaalihiisa uu badbaadiyo hadii lacag loo baahan yahay lacag badan ayuu soo gelinayaa hadii lacag la rabo in laga saarana lacagtii localka ayuu ka saarayaa lacag foreign ayuu ku soo tuurayaa suuqa marka central bank waa bankiga waa banki dawladda qayb ka mid ah barnaamijkeeda ayuu noqonayaa wuxuuna noqonayaa waa bankiga dhexe wadanka wuxuuna qaabilsan yahay maamulka lacagaha wadanka ayuu qaabilsan yahay sidoo kale wuxuu u dhigaa siyaasadaha iyo policy-ga nidaamyada ay ku shaqeynayaan bangiyada gaarka loo leeyahay oo commercial banks loo yaqaan waxaan soo laabnaa waxaan soo aadeynaa kan labaad waxa loo yaqaan commercial banks hadaba commercial banks maxaa noqonaya waa bangiyada ganacsi waa bangiyadan sida gaarka loo leeyahay iskaga badan yihiin ganacsi ayayna ka shaqeeyaan waa bangiyo bixiyo adeeg adeegaasna waxay siiyaan dadka guud ahaan iyo shirkadaha labadaba adeeg ayay siinayaan
ariga central bank waxaa loola jeedaa waa hay'ad maaliyadeed taasoo ogolaanaysa in lacag la dhigto akoon ayay bixinayaan akoon ayay qofku u sameynayaan lacag ayuu dhiganayaa isla markaasna sidoo kale waxay sahlayaan in lacagihi lagula baxo qaab jeeg ahaane in deymo badan ay sameeyaan cidii u baahan inay deyn qaadato bangiga ka qaadatana way siinayaan waxay kaley sameeyaan waxyaalo kale oo u baahan yihiin dadkii iyo kambaniyadii iyo ganacsiyada yaryar waxaasoo dhan ayay u fududeynayaan akoona gaar loo leeyahay akoona lagu shaqaysto ganacsiyaha lacagahi la dhiganayo lacagihii la bixinayo in caalamkaas ay ka fududeeyaan qofkii ganacsada hadduu u baahan yahay inuu waddan kale wax ka soo iibsado ayaga ayaa u fududeynaya waxaasoo dhan ayay sameeyaan marka waa bangiya nidaamkay ku shaqeeyaan ah in ay isku xiraan shacabkii iyo weliba dadkii ganacsatada ahaa ayay isku xirayaan waxayna hoostagayaan central bank nidaamkay ku shaqeynayaan policy-ga iyo habraac iyo waxaas dhan ay marayaan central bankiga ayay hoostagaan shatigana meesha ayay kasoo qaadanayaan bal waxaan usoo gudbaynaa midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa retail bank retail wuxuu noqonayaa tafaariiq oo kale haddii dhinac kale aan u dhigno marka waxay noqonaysaa waa bangiyo bixiyo adeegyada waxay siiyaan shaqsiyaadka iyo shirkadaha aadka u yayar markii loo fiiriyo ayaga marka inta badan kambaniyada aadka u waaweyn oo lacagaha fara badan rabo waxba ma siiyaan ayaga awooddooda aad ayay u yartahay commercial bank wuxuu samayn karaa in kambaniyada aadka u waaweyn inuu lacag uu siiyo lacag xoog badan ayay haystaan laakiin retail bank waa qolo iska bilbilaab oo kale lacag badanna ma hayaan waxay ka qaraabtaan dadka yaryar iyo ganacsada yaryar ayay waxay u fududeeyaan deymaha inay siiyaan deposit-koodana inay soo dhigtaan ama lacagooda inay soo dhigtaan bangiyada haddii aan si kale u dhigno retail banki waa maalin walba transaction iska dhacaya amba waxa maalin walba la sameynayo oo ka dhexeeya dadka rabo bankiga inay la macaamilaan waxay sameeyaan oo bangiyadan oo retail bankiska inta badan waxay siiyaan dadka macaamiishooda ah adeegyada muhiimka ah ay ugu baahan yihiin sida akoonada socdo oo checking account loo yaqaanay akoonada ay wax lagu keysado iyo weliba waxyaalaha kale ay rabaan deymahu kale aad ayay u bixiyaan marka retail bank waa bangiyadaas waa bangiyo yaryar ayagana adeega waxay qabtaan sida commercial bank ay qabanayaan laakiin waxay ugu duwan yihiin oo keliya lacaga aada xoog badan ma bixi karaan oo awooddoodana ma gaarsiino waa bangiyo iska yaryar ayaan dhihi karnaa sida ganacsiyada uu u jiro ganacsiyo waaweyn iyo ganacsiyo yaryar ayaa bangiyadana waxay u yihiin bangiyo waaweyn oo lacag badan haayo oo deymo badan bixiyo oo ilaa corporationska amba shirkadaha waaweyn ee saamiyada ku shaqeeya ay deymo ay siiyaan iyo kuwo yaryar oo small businesska amba ganacsatada yaryar iyo lacaga siisiiyo dukaamada yaryar iyo waxaas ayay deymo siiyaan kan afraad oo aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo wuxuu noqonayaa kuwa loo yaqaana investment banks bangiyada noocaana kama jiro waddankeena laakiin xilliyadii hore dowladuhu kale way jiraan waa bangiyo hooshooda keliya ay tahay in ay caabiyaan shirkadaha amba shaqsiyaadka kuwaasoo raba inay lacag soo aruuriyaan si ay kambani ay u bilaabaan marka waxay u dhexeeyaan kambanigii suuqa soo galaya ee saamiyada raba inuu iibiyo iyo weliba dadkii saamiyada ka iibsanaya ayay u dhexeeyaan si kale aan u dhigno bangiyadan waxay ka shaqaystaan oo ay sameeyaan in ay u dhexeeyaan corporationska amba shirkadaha waaweyn markii la aasaasayo inta badan waxaa la sameeyaa dadaa isku imaanayo waxay qorayaan shuruucdii sida kambaniga weynka ah corporationka lagu dhaqaayo waxaasoo dhan dowladda ayay kasoo ansixinayaan waxaa loo baahnaa marka lacag in la aruuriyo lacag aruurintaas suuqa iskama geli karaan ayaga cid aaminaysa male systemkii lacagta lagu aruuriyana ma yaqaanaan waxaa jira bangiyo hooshaas ku takhasusay oo si gaara u qabto waxaa loo yaqaanaa investment banks ayaa loo yaqaanaa bangiyadaas ayay u tagayaan waxay leeyihin waxaa u baahnaa corporationkan inaan lacag usoo aruurino lacagtaasna dadka aan kasoo aruurino marka waxaan rabnaa inaan naga saacidiin marka bangiga wuxuu qaadanayaa mas-uuliyadda ah inuu daabaco saamiyada ayuu daabacayaa lacagta ayuu ku qorayaa kadibna wuxuu la tegayaa suuqa saamiyada lagu iibiyo meelaha lacagta laga aruuriyo ayuu tegayaa hadda soomaaliya oo kale maleh laakiin caalamkaas oo kale waxaa jira suuqyo waaweyn oo saamiyada lagu kala iibiyo
stock exchange market ayaa loo yaqaanaa. Marka kuwaas ayay tagayaan waxay leeyihiin corporationkaas oo waxaas waxas qabanayo ayaa immediately iibinaya, same walba intaas lagu iibinaya. Marka dadkii investorski ama dadkii lacagaha haystay ayay waxay kasoo aruurinayaan lacag, kadibna corporationkii la aasaasay ayaa lagu wareejinayaa. Ayaga marka waxay qaataan commission, waxay qaadanayaan dalaal, macnaha lacag la'aan kuma sameynayaan. Lacagtaasay soo aruuriyeen percentage ayay ku leeyihiin, lacagtooda commissionkooda ayay ka reebanayaan. Inta kale ayay waxay ku wareejinayaan shirkadii la aasaasay. Shirkadu sidii ayay waxay ku bilaabaysaa hawsheeda. Shirkada la aasaasay cid iska aaminayso lacag iska siinaysa ma laha, laakiin markii bangi ay soo maraan waxaa la leeyahay aleleh bangigaas waa bangi weyn oo la yaqaano. Haddii shirkadan asaga lacagta uu aruurinayo, waa shirkad lacag loo dhiibo karo, waa macquul. Bangigana dowladda ayuu hoostagaya, shirkadana dowladda ayay ka imaatay. Marka waxaa la arkayaa nidaam sax inay ku socdaan. Marka sidaas ayay waxay sameynayaan inay lacag badan ay ku soo aruuriyaan. Shirkadani sidaas ayaa lagu aasaasayaa. Marka bangiyadan hawshooda keliya waxay tahay shirkadaha la aasaasay ee waaweyn, maaha shirkada qof uu leeyahay oo loo yaqaano sole proprietorship iyo partnershipka dadkan isku tagay, maaha ganacsiyada noocaas. Waxa ay la shaqeeyaan waxay tahay corporationska, waa kambaniyada waaweyn ee nidaamkan saamiga ku shaqeeya ayay la shaqeeyaan. Waxay u fududeynayaan inuu suuqa oo soo galo. Kambaniga suuqa iskama soo geli karo, lacag iskama aruuri karo, waa inuu bangiga la xiriiraa. Bangiga ayaa hawshaas dhan qabanayo, saamiyada ayay daabacayaan, lacagii ayay soo aruurinayaan, meel walba ayaga u galayo, lacagtii commissionkooda ayay ka reebanayaan. Inta kalena corporationka amba kambanigii la aasaasay ayay kusoo wareejinayaan. Kambaniga sidii ayuu shaqadiisa ku bilaabanayaa, sidii ayuu wax ku noqonayaa kambani jiro oo shaqeynayo. Aniga afartan ayaan kasoo qaaday, laakiin adiga intaa in ka badan waxaa ka helaysaa Googleka haddaa gashada dilaraado oo waxaa ku qoraysaa kaliya Tabis of Bank. Aad ay u fara badan yihiin noocyada bangiyada jira. Marka afartaana waxaa isdhaa afartaana ugu muhiimsan, midka ugu horeeya Central Bank waa bangiga dhexe ee dowladda, wuxuuna tahay hawshiisa in uu maamulo nidaamka ama qaabka lacagta ee wadanka ayuu maamulayaa. Dowladda ayuuna qaabilsan yahay inuu nidaamkaas uu sameeyo, waana awoodihiisa waxaa ka mid ah Central Bank inuu lacagta waddanka uu daabici karo, sidoo kale in suuqa lacag uu kasoo aruuri karo, inuu suuqa lacag ku fasaxi karo. Haddii waddanka uu noqdo waddan dhaqaalihiisa hoos u dhacay oo sii baaba'ooyo, oo dowladda lacag la'aan ay ku dhacdo, amba ganacsiyadii gaarka ah amba bangiyada gaarka ah ay u baahdaan meel ay amaah iyo deyn ay ka raadsadaan, wuxuu noqonayaa Central Bank wax loo yaqaan lender of last resort, waa deymiyaha ugu dambeeyo. Cid kale deyn laga raadinaya male, dowladda lacag maba haysaba, dowladda lacagteeda dhan wuxuu yaalaa Central Bank ayuu yaalaa. Marka Central Bank ayaa wuxuu u shaqeynayaa in uu isku xiro dowladdii iyo kambaniyadii iyo bangiyada gaarka ah deymaha u baahnaa ayuu isku xirayaa. Marka Central Bank inta badan kambaniyada iyo shaqsiyaadka lama shaqeeyo, wuxuu la shaqeeyaa bangiyada gaarka loo leeyahay. Marka lacagaha wuxuu soo siinayaa bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay siinayaan kadib shaqsiyaadkii u baahnaa iyo kambaniyadii iyo ganacsiyada yaryaray ayaga ayay kasii raasanayaan. Commercial Bank waa bangiyada nidaamkan ganacsiga ku shaqeeya, waxayna iskaga badan yihiin private amba si gaar ah bangiyo loo leeyahay. Inta badanna waxa ay ogolaadaan in lacag la keeno, lacagana deymana way bixiyaan. Kambaniyada iyo shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn iyo shaqsiyaadka intaba waxbay u fududeeyaan oo awoodooda ayay leeyihiin, lacag xoog badanna way hayaan. Bangiyo kale waxaa jira la dhahaa retail banks, waa bangiyo yaryar, ayaga waxay ka qaraataan dadka yaryar iyo ganacsiyada yaryar iyo shaqsiyaadka oo qof qofka ah oo lacagaha u keensanaya ama deymaha ka qaadanaya ayay u fududeeyaan. Xoogaa awoodooda ma badno, suuqana way ku cusub yihiin, lacag badanna ma hayaan. Waxaa kaloo jiro bangiyo kale oo loo yaqaano investment banks, oo ah bangiyo fududeynayo shirkadaha raba in ay suuqa lacag kasoo aruursadaan ayay u fududeeyaan, meeshaasna commission ayay ka qaadanayaan. Bangiyo kale jiro loo yaqaano cooperative ayaa jiro, credit union ayaa jiro, way badan yihiin noocyo badan oo bangiyo ayaa jira. Marka kuwaas oo kale waxaa ka raadi doontaa haddii la raado internetka, waa sii baaraysaa insha allah. Adiga intaan inaad ku ekaatid ma rabo, aniga waxaa rabaa inaad baaritaan kale aad sii gashid si aqoontaada aad wax ugu sii dartid. Kasta yaroo ku aqrinaa leh haddaa ku ekaatid xoogaa culays waay, bal wax ku sii dar haddii la raado. Maanta meeshan ayaan ku joojinaynaa intaa casharka cashar lamida aanu kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.